in madaragtay siyaasadii dalka isagoo oo xisbiga maxaaradka xisbiga maxaafidka dalka uu gaaminay dadka tamar daran oo dalka isoo madaragtay dadkii Soomaaliland ay ka go'nay in aad digmooyinka qaar loo diiday oo madaragtay murashaxii ku xid laga celiyey gabinay nasiib darrada dhacday in aan loo tago dad qurba jooga oo Soomaaliland dhigay jalaqba lahayn oo lagu bixiyo madaragtay waqti iyo maal lagu bixiyo waxaan u arkayaa kala socodka kulmay marka waxaan leeyahay bal horta isla socda wadanku gacantiidu ku jiraa waa idinku taageersanahay intaad xilka haysiin waa idinku toosinaynaa waa idin garab taaganahay laakiin isla socda marka la celinayo in dhan oo mas-uul ah oo xisbi qaran murashax ka ah iyo marka qurba meermeer iyo madaragtay qof hadafkiisu waa inuu cadeyn laga daba tegayo aniga kala socodkiinu bay i cadeynaysaa bulshada reer Soomaaliland waa cadeynaysaa waayo waxaynu ognahay markii Jamaal Cali Xuseen Gabiley laga celinayay inay bar ka mid ah madaxda kulmiyeena dibadda u joogeen wada xaajood awoodda statement la yiraahdo iyo waan iyaguna hadaf ugu xadinba oo waliga shakiyeeyay hadaf ugu neeyay ma xaqiiqo wadda ma sentii bulshaduna hal isku socota ilaahay baa mahadle magacaygu waa maxamed abiis waxa ka mid ah uu dhalinta gobolka hawdal runtii arintaasi waxaan u arkaa horta laba aan u kala qaado aragtideedu koowaad waxa ay aan kaga hadlayaa sideedaba arintaasi arin maaha waqtigan xaadirka loo baahnaa sababtoo ah arintaasi waqtigii loo baahnaa waxay ahayd xilligii uu shaqaynayay stateka dibad wareega ah ee la magacbaxay Oodhil State inay xukuumaddu ka howlgasho oo waqtigiisi la waafajiyo laakiin wax ka soo midha dhala oo ka soo muuqda ma jiro nin mar hore ama organization ama ururka dibad wareega Oodhil State ee baabay ee laba sanadood aanan maqlin in dib maanta la heshiiyay la yiraahday waxay la mid tahay ay la tahay aniga in dib loo soo noqonayo oo dib soo kacaamin ay tahay weyna muuqataayo maalintii dhow toolama kirishida oo nuxisha lagu shiray Dubai daraad waxa TV ka hadlay qolada Oodhil State oo la hanaga ninka nabe metelo shir baan qabsanayna taas aan markii hore ka muuqatay meesha waxa weeydey dib bay u soo noolaysay Soomaaliland mana aha dhameynay dhameysay danka kale shacabka markaan ka eego walacay reer Awdal walacay waayo waxa lagu caayay reer Awdal Soomaaliland bay ahayd hooyadii reer Soomaaliland bay marka la leeyahay maamul aan jirin meel uu ka taliyaa aan jirin gobollada aan iman marka la leeyahay heshiis baa la soo galay waxa weeye reer Awdal oo Awdal State baad haydeen Soomaaliland maydanayna maanta la idin soo xoreeyay weey war maceebtaasan qaadana oo dawladdii dhanayd aan dhisnay ee ka mid ka ahayn baa banaanka intii laga saaray maanta laynaga dhigay sida xaq la toosiyay SSC loola soo heshiiyay Soomaaliland loo keenay in reer Awdalna maanta la keenay marka waxa leeyahay qolada siyaasiyiinta ee deegaanka Hargeysa joogta ee maamulka joogta iyo qolada kale ee gobolka joogtaaba runtii shacabka way caayeen raal gelin laga sii shacabka leh shacabku reer Soomaaliland bay haayeen way ahaan doonaan cidna uguma daba fadhiin inuu siiraayo cid dibadda ugu la soo heshiisiyana oo kulba cid keenana waxa la waxa qiimo lahaydi ma jirto laakiin waa meel ka dhac loolo bareeray weeyo bulshada gobolka degan runtii anigu taas ma qabo waxa soo kordhinayso waayo den waxaan arkaa in nin dhacay oo jaran jartii cid hadii ay jir lahayd saarnaa ka dhacay inta loo yeeray meeqaamka lagu casuumay bay ka muuqataa inayna wax ka soo jeeday la jiro rajii waayo marka cid la heshiinayo xaq la toosi markuu soo galiyay Soomaaliland siiraayay xirsibaas ku raacay laakiin ninka loo diray bara saabkii Awdal isaga laftiisa iscaayay Rashiid Umar Xuseen oo teetalku uu sheeganayay iyo ummaddu uu matalay ayuu meel kaga dhacay wax la waxay soo kordhinaysaana ma jirto yaadu ku socdo ma garanayo daanu booska garaad mooyaan aniga waa Maxamed Xuseen Xarashay anuu waxaan ka hadlayaa laba mowduuc oo kaliya laba mowduuc oo qoraan ka hadlayaa mid waxa weeyaan golaha deegaanka Hargeysa ma waxay maamulaan dul degmooyinka gobolka Awdal kamida oo lagu hayay maamusho iyo mas'uuliyad mas'uuliyad qaadan way ku leeyahay anaga ka mas'uula qayb dhulka Awdal ku jirta oo wax ka dhisayna oo mashruuc ka fulinayna bana saabki gobolkan loo soo igmaday isagu meel aaliye meel uu joogo ma jirto waayo aad u joogo wani iska dibad wareega oo qurbaha iska wareega oo kalba meesha doona iska tega hadduu og yahay dul degmada lugayo ka tirsan oo gobolka Awdal ka tirsan goobaha deegaanka Hargeysa annaga ka shaqaynayna wax ka qabanayna oo dalbalaarsiya uu la og yahay hadduu la og yahay waxba lagama qabteen ba
كما أنا أقول لك مهدر مركز دمال وحولان يوم وحف ماذا البحية من واتها منها نوح الله ذاتك قبل كأوضل يا قوي هنينتا يجروا قربها حفيظ الله قفر ميدا قير قرينا هلوقت لويرا أو الضوضة أو إذا وحي سومالي لأن نما الله قصوا قاعدة يمركي سومالي لأنه قصوا قاعدة هرقي صلى كياني هير بايش وان ترايبس أو تسيداني عيد كالي لمسي وحبا مركز سومالي لأنه قصوا قاعدة هرقي ساي تماتو هدايت هاي وحبا رشاد دي بدا هاي سكولة شبك هدايت هاي دقالها بيه قلنتي وقال يا وحي الله سوق هذا يمك الله سوق هذا وحي نقول نساء وهرقي يسوي عيد كالوتا رحضوا قبل كعودة لو كجرتها ما بجرتها العقد اللي مكاي بحسن من عند الويد نغيرتها لو قبطي بسم نارك إلا يلي وحا هو يعني العقد اللي بدأ جنتها نغيرتها لو مالك لنا يو إذا لنتا يسويها قبط هل قفور رأي وذلك مجري سديت قبنا ولا سيئي متوقنا دولار وحو معامل كيمي وحو قصي السعداء حدودي سوى قبيلة إيدا سوما اللي أنت ميكو حكو جوكتا قبيلة ما سوى دافتو قبيلة ميكو جوكتا وايو قبيلة إلا من برعو سيديت المشاريع عود بالله قبت وح الله ليه وح قبل كعوض الله قصو دري هوا يلا تمي جوكتا تغري وح الله قصو قاضي كوبي الله تملي إنجلس وح بيها العقد يلا تملي بيها بيها قرنتا وزيرك معلنت بيها شاقنا يالكوكي أنا هو والعيال قبرنا وزيرنا شاقتا وح برشادو ليسك قبل كعودة مركي أرضك صورت هوس ده إسكتك مع الاتحان كيف يلدك على إسكت ده وحق له ونلك كيس وار حقيقة ويا ضد كقوم وحي جيسي مصر وحي أدرتي كوب يا سيدي تنقف حبيت كمان أنا اللي تغرقا وقول يا شني أفرت قف على ودري هل قف أور رأي ودري كمجري ها دي بدوري جاي ودري استيد وبرس أبو كلوك المي ندبي بالكور في الرئيان تاب سيد دورك تاب وقد عيمشا سومالي دمام ودمام البيسة بس تقبيل العالم لهين مجري بقى وحر ويسا ما يسنكرام وحر وفكر كوغي هداي وحدك هو ينتهي بور ما لقولي سيء هالك شيء عجور لقولي سيء أيوة حبل قلي وسيبالي الله بلغ قاضي ما تحويني يا ودري ستين بس هو مال اللي أنا وشخص كلي ذي ويا كلي ذي نما مثلا تد تد كردن إيه شخص لإيش شريف لا قوية هلا سد حد الدقن ما مع ملا يسوي ما نما مثله وكلي ذي ويا كلي ذي واحد ما قوي أجلس ما يربان خسرنا واحد يقول هذين وبري وراه شجع بري وراه ليري أوضح لما مثله سمر ولا ما مثله حقيقة لا نشري بلغس وقت مدحوينو ما انت ورر برساب عبدو محل تشدني سامرك يساقو حويان برساب عبدو بل ماشي او مسؤولك كاها هلا ويدي هلكم مري اوي تولوين كي دك مدى لحايا كتر سنة قبل كاوض البابر ما ايا ما ايا قولي دقا كاركيزة مشاريع كفر لي يساقو بلغا الكوتشوكا هو مقايا اي او يمد حالي يو حكوم مقايا هنا مجيو هنسكي تقصب هنسكي عزيلو حلو غدا نشغيام ان هشيس كاس لا لغلي مدخيرها جمن اودر ستيد هو تخو جارو خلاي مسره لبا لبان اس دايمين هشيس لا غلي بلا مسره سموت هاي دولته ما كجيرتان ما دانت عيد هشيس لا غليس نيك هشيس لا غلي ينعد او هشيس لا غلي لما يقان تاسنا وحنا سوغينيا قره جمهوريه سومالان وحا لو اساسي بيلاح جمهوريه سومالان با اساسي هرمود لا كاها اسكو افكارتي قديدودي شخصيتودا ان مامور خاصی اند بدوره که این بخشی از الله سعده لیرینه. وح الله فجوعی کیه هی؟ چریتای که جمهوری سومالله. وح دیواتوی کیه هی؟ مسیر کیم بده خیر سومالله. وح عاب کیه هی؟ مسیر کیم بده خیر آورد. تاسیلا فکر که گیو تو سالی اگه حموچی نیا. آورد رسته جمهوری سومالله میل کتر سعی الله هضم نگانو میل چوکتر من نگانه لکی قرباک بغلنا. پرسه لکی سیمبر خلیلیه هی آورد رسته بهیس لالگری. دنی خاله گله ما هم یه لکه ترسو سوار که میشه که ترسو اولیشی کس که باهی؟ این وحنا ازی از سر دوینی آورد هذل خیلی لکه شی که بده سومالی لان معمول کی دو دوره که های آورد رستی وحنا لان های وقت خدمت دوام که هبلیان یا وقت لابای خوراو قاطی وحنا لان های نیکاسی آورد رستی این کسون آنو میشنا وحنا هر تان میشنا این آورد رستی چی خدنا وان خود هبلیان یا ثلاوه داشتی، ایهورو، و ثلاوه ایهورو کاتی، وانو سرد وی نیه. تو ملهاین سامین، اوضر استیت ملهاین سامین، بذار،
وضع شخصي مبدا امسن ام بها شعب كريه او لم يقبل وحن واهم دتك واحد ودا هاي سومالي لان ان سومالي لان قرنمديد وان مقدس ان حكومه هاتان بحسب معارضه هاتو عيد الله عيد لو دو فريسن يا ما جرتو تا سومالي لان اهانتا لكن مبدئي امسنا هديو كتناسل وانا كسو دوينا وانا ما كان بدين كنول كوبل قاود مغالده بورما هدي انا كان لو ارن كان بدا صاحب عبدو ودادكا اودل ستيت اسكو مغعاوي امامول ديبد لويغا او ان دلكا واخ حفيس كلهين ان بو واخ كدغاي marka horuna wax jira baahay soo qaadanin madaxweynihii qaadan maayo cadkan ugaay marka waxaan ka waran lahaa aad buu maasiin cabdi allah rahmaan rahiim aad baan soo dhaweynayaa wala hadalka Soomaaliland iyo oodil state dhaxmaray waa hadalkaas oo ah mid muhiim ah maadaama madaxweynuhu u shireeyay oodil state ay la fariisteen la hadleen markaana waxaan aaminsanahay in gobolka Saamiga gobolku isbedeli doono wala hadal fiican dhici doono sabrano dhayay madaxweynuhu madaxweyno gobolku ahaa maadaabu gobolkiisi ku soo noqday wana soo dhaweynaa oo taayasanay walaalayaanu qoraa saxan gobolka ayaa waxaan la taaqulkii madaxweynaha waxa aad ahaan loogu dirayaa miyaan aaminsanahay wadamintii saameynta leh buu yaran doonaa kulankaasi shacabka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliland iyo gobolkani awdo wallahi wuxuu noqon doonaa wax miro dhal badan buu keenay doonaa isla markaana isbeddel badan baa dhici doonaa kullay uu soo afjar mesela laakiin cid kale iska wax waxa kartaa oo jirtaa dee oo xaqiiqda iyo qowda kartaa meena marka wax hadlay si yar bay hooskaanisa de kullay haa iska noqon kartaa laakiin qof kullay garab ka soo gaay wax kama bedeli karaan islaay waay garab dadku ay fariibadeen garab kala ma samaysan karaan